waxaan doonayaa inaan dib igu yar taabsado maxayadeen waxaas kuwaas meelaha soo dhiga maxayadeen ka sheekeeya bariga dhexe mysterious middle east. Marka xaggan dib igu soo dhigan sheeko kale ay kaga sheekeynayaan baaragtan barigooga dhexe, khaas ahaan maxayadeen yemanta ceelka burxuud. Markaas ceelka burxuud bay kasoo sheekeen mar hore ay kuleeyihiin waxa weeyaan waa meel lagu talagalay maaragta ma inay wax kasoo baxaan wax lacagtaas. Marka xaggan kasii wadaa sheekadii ku dhanaya maxaweeyaan waa meel maaragtan maaha ay shayaadiin ay ku dhex jiraan shayaadiin maaragta ma u eeg maaragta maaha wuxuu ku dhanaya isagu waa kuwa maxayadan guulka la yidhaaho guulka waxa weeyaan waa kuwa wuxuu ku dhanaya xayawaan u eeg buu ku dhanaya oo insina isku bedelay buu ku dhanaya horti been masaa buu ku dhanaya kuwa meesha ku dhex jira ku dhanaya oo soo bixi doona buu ku dhanaya waxlacankaas. Wuxuu ku dhanaya mar kalena maxayadan waxaa meesha degay buu ku dhanaya dadkii ximaayaadkii la odhanayay macarabtii ayaa ku aastay bay ku dhanayaan maaragta ma boqor ba meelaha jibinkaas la macaamilayay buu ku dhanaya oo ku aasay buu ku dhanaya meesha godkaas maxayadan macdamkiisii buu ku aasay buu ku dhanaya sidii maxayadan cali baaba yidhaahin haddii aad sheekadooda carab ruti kasoo sheekay sheekadooda carabta hadda dhegeysateed maxay yidhaahin alfi leyli waleyla waxay ku dhanayaan qaar ba meelaha ku aasay bay ku dhanayaan maalinta waxay bilaaqaystayaal bay ahaayeen oo intay dhulkaas udha soo dhacaan ayay ku aasayeen bay ku dhanayaan maalinta macdanku meelay ku aasayeen bay ku dhanayaan oo jibiniyo waxbay dhigayeen bay ku dhanayaan ruti ba ilama ay iminka dhulka carabiya waxa dad baa jimanka u isticmaalistay lacag usoo helaan iyo macdamiyo waxyaalo aas aasan usoo helaan baa lagu dhanayaa ruti been ma. Markaas dadkan waxaa lagu dhanaya haddii macaa filimadana daawatay kuu sheegayaan masaskin waaweynaan kasoo sheekay filinka hore maxayadan giraanta waqtiga ay ku leeyihiin dragon iyo waxaas waxaa lagu dhanayaa meelo waxay fadhiistaan baa lagu dhanaya amba meelo ay ilaaliyaan baa lagu dhanaya meelo ay shayaadiin amba sixirool ay dhigteen macdam iyo waxbaa lagu dhanaya dahab badan iyo waxlacankaas baa lagu dhanaya ruti been ma. Qaar baa ku dhanaya haddii aad dhegeysatiin sheekooyin kogan aan wanaakidin iyo waxan waxay ku dhanayaan waxay meeshan u yimaadeen bay ku dhanayaan inay dahab iyo wax ka qotaan bay ku dhanayaan waa bililaqaystayaal bay ahaayeen bay ku dhanayaan ruti been ma. Waxay ku dhanayaan dadkan waxay ku dhanayaan waa shayaadiin bay ku dhanayaan waa waxan duulee la yidhaaha eeliyinkan bay ku dhanayaan sancana way leeyihiin bay ku dhanayaan. Filinkaa hore haddii aad daawatiina kasoo sheekay waa maxadgiraanta waqtiga cajlada hore shaydaankan ay ku leeyihiin maskan weyn ee adduunka rogay ay ku dhanayaan amba maxaydan the dark one bay yidhahin waa kii xumaa bay dhahin waa kii madoobaa bay yidhahin ka kalena waxay dhahin waa the light one waxbay yidhaahin oo the power one waxbay yidhaahin waa laba masoo isku darareysa aad moodaysaa dhulkan macdamkiisa rot. Marka dadkan dhegeysata waxaan garanaya maxaa ilaahin ufologist waxay ku dhanayaan war waxaan waa bilidhaqaystayaal bay ku dhanayaan waa mafiga bay ku dhanayaan waa shayaadiin waa alien bay ku dhanayaan caalamo kale ka timiday oo bilidhaqaystayaal oo waa mafiya bay ku dhanayaan waxay tagaan bay ku dhanayaan caalamo maxay dadku ay weli amba horowmarin waxay macdamkoogaabay ka bilidhaqaystaan waxa lacankaasay ku dhanayaan ruti been ma. Marka haddii aad daawatiin finikaas maxaynan the dark one gacantiisa waxaa ku dhex jira markuu isticmaalayo maxayna quwadiisa amba baawarkiisa tamartiisa maaragta maaha uu dhaqdhaqaajinayo fargal baa ku dhex jira ruti been ma. Fargal baa ku dhex jira amba wax dahab u eego kale ayaa gacantiisa ku dhex jiro waxaabuu isticmaalayaa baa lagu dhanayaa maaragta maaha siduu maxayadan adduunkan caalamkan u rogrogo waxaa lagu dhanayaa dadkan insiga baa lagu dhanayaa qaar baa ku dhanaya waxay islaayihin baa lagu dhanayaa shayaadiintan waa wasakhado waaweyn baa lagu dhanaya amba mascagley waaweyn baa lagu dhanayaa ruti been ma. Qaar waxay ku dhanayaan markaa dhegeysatay maskaas iyo insi baa islaayay waxaa lagu dhanayaa maxayadan way heshiyeen waxay yidhahen waxaan sameynaynaa maxayadan iska shuma baan sameynaynaa halkan bay keeneen baa lagu dhanaya. Markaa insigu ilaahiyan bay dhahen ilaaliyaan bay ku dhanayaan caalamkan isku masku isagu waxay ku dhanayaan mar uu soo gala xaggan isaguna loo ogolin dadku gurtaa dahabku gurtaa dhulkaagu bililaqaystaa waxa lacagkaasay ku dhanayaan ruti been ma. Isku soo gabagabeeya waxaa lagu dhanayaa waxay ku dhanayaan kani xaggan maxayadan yemantan boqoradoodii ayaa insi ahayd amba shayaadiin ahayd amba shay insiga amba jiminka la shaqaynaysa bay ku dhanayaan macdamkoogii meeshaa ku aasan bay ku dhanayaan jiminkaabay dhigeen bay ku dhanayaan meesha ruti been ma. Marka qaar kale waxay ku dhanayaan meeshu waxay tahay bay ku dhanayaan meeshu waa meel u dhexaysa maaragta ma caalamkan iyo caalamka shayaadiinta jinka oo waxay ku dhanayaan maxay ahaydeen waa barzaq iyo waxbay ku dhanayaan qaar waxay ku dhanayaan masiixiyiintu waxay yidhahaan purgatory waxbay ku dhanayaan waa meel u dhexaysa bay ku dhanayaan oo dadka maxayadan jannada loo ogolin in cadaabtana loo ogolin ay degaan iyo waxbay ku odhanayaan ruti been ma. Qaarna waxay ku dhanayan meeshaas waxaa lagu talagala bay ku dhanayaan waa meel waxa weyn waa dabaqad dhexdhexaadiisa ay kasoo daataan baa lagu dhanaya amba waxana ay kasoo baxaan baa lagu dhanaya markay caalamkan imanayaan
ayna caalamkooga tegayaan bay ku odhanayaan. Runtii been ma caalamkooga waxa lagu odhanaya waa caalam madow baa lagu odhanaya, oo waxaan waxay ku nool yihiin baa lagu odhanaya, waa wax meydka ku nooloo dadkii soo eeg waxay dhahen waxaan waa shayaadiin maaragta maaha ka samaysan bay ku odhanayaan, waa dab ruux bay ka samaysayin. Ruuxdaa waxay ku odhanayaan caalamo madow bay ku nooshaa bay ku odhanayaan. Markaas meeshaa bay tigtaa bay ku odhanayaan, amba dadka ay maxay ay gasho ay maxay nijaastooda ay geliyaan amba ay qurmiyaan ayaa meelaha tegay ayaa lagu odhanayaa. Intayna ay sii tallaabinba amba lagu meedhaa amba lagaga soo jiidaa bay ku odhanayaan maxay ahaydaan tamarta xunba meelaha markaaba ay caalamada kale ay sii tigaan ba lagu odhanayaa. Qaarna waxay ku odhanayaan waxan waa wax meyd ba iyo ruti saabi ku odhanayaan waxan waa wax meyd qurmey bay ku odhanayaan amba waa cayayaan meelo kale ka imid bay ku odhanayaan oo meeshaa tegay meeshaabay wax ku keydiyaan meeshaa wax ku lahaalaqaan markaabay kusoo jiidaan waxaas ay xagga ku keenaan. Midba waxba ku sheegaya mase dadka waxaan soo eegay sida kayre Nathaniel Gillis wuxuu ku odhanayaa war waxaan Sancaa ka dambaysaa lagu odhanayaa. Dadkan waxaa lagu odhanayaa waa sixiroolayaal baa lagu odhanayaa Sancaa bartay ruti been ma amba waxaa lagu odhanayaa waa sixiroolayaal Sancaa kusii dheereeyay baa lagu odhanayaa. Oo waxaa lagu qaar ku odhanayaan waxay caabudaan bay ku odhanayaan, qaarna waxay ku odhanayaan ilaah waxa uu ah iyo ku odhanayaan ilaah maska uu ah waa mas qaybtiisa ay qudhunsan tahay qaybtiisa kalena ay tahay maxaydan ilaah oo kale. Waxaa lacaynkaas waa laba ilaah isku jiray ku odhanayaan qaar, qaar waxay ku odhanayaan waa laba ilaah bay ku odhanayaan. Mid uu yahay dab caadiya oo maxaydan saafiya oo isku siman, dabna uu yahay dab xun oo maaragta ma isku laaqlaaqan. Waxaa lacaynkaas qaarna waxay ku odhanayaan waa mid way kiliyaad waa mid kiliyaad isku yihiin bay ku odhanayaan. Ruti been ma kala saarna bay ku odhanayaan. Saa filinkan aan soo dhigay maaragta ma garaanta waqtiga shaydaanka ay ku odhanayaan ka hambadu ay ku odhanayaan the dark one. Tamartiisa haddaad eegtid waa tamar cad weeyaan, waa sida ka kale unbay tamartiisa tahay wax madowo uskugu najaas kuma dhex jirto. Marka waxa lagu odhanayaa waxan waa laba ayaa lagu odhanayaa amba waa laba amba waa mid laba noqday amba waa laba mid noqotay si waa isku mid baa lagu odhanayaa. Iyaku markay ku odhanayaan waa malaa'ig iyo waa shaydaan iyo waa been baa lagu odhanayaa. Labaduba diinta aabbahoodus waa isku mid weyn, waa isagaa kusoo qaadanaya weji malaa'ig oo isaga kaasoo dhigaya sheekh wadaad, marka dambena uu sii jeesanaya isaga kaasoo dhigaya mar shaydaan iyo maxayadan nijaastan xunxun. Ruti been ma marka xagga wuxuu ku odhanayaa meelahaas ay ruti waxaa lagu odhanayaa meelahaaba ayay ka baahayeen. Isagu wuxuu ku odhanayaa meelahan bay yimaadeen lama garanayo. Waxaa lagu odhanayaa waxaan wixii soo eeshay wixii soo eegay war 3,000 sanadood bay meeshan yimaadeen baa lagu odhanayaa. Ruti been ma xaggii ka yimaadeen lama garanayo. Waxaan waxa lagu odhanayaa carabtu buurahaabay kasoo daateen, waa kuukaasigii waxbay ka yimaadeen meelahaabay ayay ku odhanayaan jannadu ayay ahayd maxaydeen. Qaar waxay ku odhanayaan waxay ka yimaadeen dhulka iyo maxaydeen khurasaanta, qaar waxay ku odhanayaan hindi iyo meelahaabay ka yimaadeen lama garanayo. Xaggan waxay diintaa buudus meesha ka yimaadeen diintaa buudus. So waxa lagu odhanayaa meeshan bay soo galeen way soo dhaadheceen, sixirkii waxaabay meelaha ku sasameyen baa lagu odhanaya way baaheen baa lagu odhanaya. Soomaaliyana waxaan baa yimiday ruti haddaad eegtiin waxay ku odhanayaan meelay degaan meelay qabsadaan ay qurmiyaan ay isku xidhaan. Xagga qaar bay ku odhanayaan waxbaa lasoo galay bay ku odhanayaan ruti beerma xadir mowdi waxbay dad ka yimaadeen. Waxaa lagu odhanayaa dirtan waan kasoo sheegay waa diraysid weeyaan, kani kale waxa weeyaan waa daar ood weeyaan waxbay oodanayaan amba ood bay wax kusoo. Ruti beerma haddii aad eegtiin filinkan kasoo sheegay maxay ahaydeen waxaan kani ay yidhaheen granta waqtiga meeshuu shaydaankaasi degay wuu soo ootay, waa sidii daar ood waxuu kusoo ootay maaragta maaha maxay ahaydeen geedi iyo awasada imika reer miyigu markay meelo degaan ma soo ootaan way soo ootaan oo maaragta wuxuu kusoo oodayaa odax iyo waxbay kusoo ootaan iyo meelaha adhiga ay dhigaan waxbay kusoo oodaan. Shaydaankaasina meeshaas markuu tago magaalo qabsanayaa bay ku odhanayaan wuu soo oodanayaa ood iyo waxbuu kusoo oodanayaa oo maxay ahaydeen odax waaweyn iyo wax leh. Marka dambena way hagoogaan baa lagu odhanayaa sida hawiyaha waxa lagu odhan waa huwan aan waa hagoog. Meeshaa bay hagoogayaan ma arkaysa adigu, waa inaad meelo soo heshid lagu sheegaa meeshu waxaan degay waxa lacaynkaas. Waxaan kale ay ku leeyihin raxan weyno waa sidaa baa lagu odhan rax weyno waa waxaan haddaad filinka macasoo eegtiin wax coofaar u eego maaragta halkan uu kaga sheekeynayo ninkani carabka oo khansiir u eego amba maxayd waraabe u eeg ayaa u shaqeeya waa rax weyno waa wax socsocdo socod weyno waa socod. Ruti been ma waa waxaaba u shaqeeya waxaa wada bay ku odhanayaan shayaadiin kale oo dhar madow sidata oo sida muslimiinta maaragta ma ay ilaahiin fayd waa jimin weeyaan oo maaragta maaha sida baaba'ayo maaragta ma sida qiiqa u kala baxay waa lacaynkaas oo waxaa cuna. Ruti been ma waa waxaabu ku odhanaya isagu waa raxdaabu ku odhanaya ayaa isku bedisha maaragta maaha waa guul baa la yidhaha waa jimin la yidhaha guul oo kale ku odhanaya isagu kani xaggan carabkan ka sheekeynaya manta
وقرانا يكا اسكو بدلي بوكوري يا بصدم كلولي ام بايا ان يورتا وواحد الشيخ يدن وين كله وذا بان هو انا وحايا يحرت الشيخ ودي تابودوسي وحنور حقا بلغا صودري روتي بين ما مركا وحان كله يتذكر وحان ويجرا بس صنعاء ياكو دبا قرصون مرايكن كو وحاي اركين الدوله وحاي قرانيان وحان وعيان عوان اي قران مركا لسو ايغي ايام با الهين ددكا ما اركت ما اي نوستيكو اي سو ايغي وحاي قرانيان وحان اله وحا سميه بي قرانيان عوان امبا محاين اقل الدرب بي قرانيان روتي بين ما ددك نوستيك وحاي الهين اسلام بار دشا بي قرانيان وحان اي الهين صفايا اله افر اشان اله بي هايين محاين ما وحي أفر إله بهاين مسلح إله بهاين لبلا بيسكول السعوديين بكورنا يعني يدو وحي كورنا يعني محاين دشة بكورنا يعني يدو إنه محاين محاين لسه حن محاين نينكي جام بوديجي وحال عن كاي إن السيجي سي أيا كرنا يعني وحبي دشة درحقة فوش حنا دل سارة يلد بيض مركابي تتكاب مركابي إله يدك الكورنا يعني وروحنا كحي وحن وحيرنا سو وحي كورنا حقي وحنا كده سد مارت ماها محايدن نبي عيسى هو يديو كل وحال عين كاسا مركب يقولون إسا أنا قاعد علي مركب يقولون موحد دش وحن أديقونا محايدن نكاجي محايدن أتي حابي يقولون إسا مركب يقولون وروح نجك حابي يقولون وحوا فرح وحش والشيطان مركب يديد إسا يقولون إسا وما هو ويل كي ومحايد مسيديني مركب يكب حسنا وحوا وفرح ما بيقولون يكو يكب حسنا يعني وحد تيجي يعني درجات شنات درجات أفراد بوحن وسمينس ayka ku dhacaysa markaabay doonaysa inay ka daba tibaado markaabay koorayna na negative bay koorayna maaragtay ma sheeydaan baad wada tahay markaabay waxay koorayna kuma iman kareysid bay koorayna no ma iman kareysid adiguna waxa maxaydan dilin amba maxaydan tuurin waxa la caykaas markaa waxa ma tuuri karayo markaabay xajisnaysa baa lagu oranaya waxa ku dhex jirtay baa lagu oranaya sheeydaankaas qayb tamirteedii baa ku dhex jirtay waa tamir ilaahow kala lagu oranaya waxa waa wala sheeydaan diinta aabood saxanamo kala ka yimid markaabu ay qowdiisi ay qowdeedii bay seenaysa markaabu sameynayaa baa lagu oranayaa caalamkan afraad ama dabaqada afraad bu sameynayaa wuxuu waxay baraysaa sida loo sameeyo maaragta hadii aad filinkan dhageysatiin maaragta ma waxa waa tamarta waqtiga sheeydaanku uu sheegay wiilkeera uu imanay uu sheegay sida wax loo sameeyo caalamada loo sameeyo waxa la caykaas markaabu baraysaa sida wax loo sameeyo isaga markaa sameysanay wuxuu sameysanayaa bay ku oranayaan maaragta koobkabadan iyo waxa uu dhagdhagayaa shaqaaluhu sameysanayaa waxaan u dhayn isaga sabab ay ku jiraan marka uu dad soo guranaya u meeshan ku xiro oo caabudaan oo sidoo Ilaahay isaguna u noqdo hal caankaas marka diita aabudu sun waxa lagu noqonayaa waxa waa qaar waxa ku noqonayaa waxan waa shayaadin bay ku noqon waa sanaca ay wataan oo dadka way ka hormareen bay ku noqonayaan marka waxba isticmaalaan baa lagu noqonayaa ruti been ma meesakani waxa lagu noqonayaa waa ku xawaan aqligiisu u daran yahay waa qadran yahay aan waxa lagu noqonayaa waa ku ay ilaahin maaragta ma aha maxaydan maxaydan wax xawaana kuuran waa ilaah xawaana kan bay kuuranayaan qaar waxa kuuranayaan meeshan waxay soo galan 3000 sanood bay soo galeen bay kuuranayaan qaar waxa kuuranayaan maxaydan caalamo kale ay haysteen oo meelahan bay kiimeen midba waxbu ku sheegay isku soo gabagabey waxa lagu noqonayaa ilaah ugu wasi waa wax masas ah oo maxayna ilaah xawaana uu hoggaamiyo baa lagu oranayaa hadii aad aaminto waxa uu kugu buufinay kuliye kacbada uu allah ku dhex jiraa badhadhi badhadha waa shayaadiintooda carabeed ee xawaanta iyo shayaadiinta xunxun ee maaragta maha meelaha madow ay kasoo saareen meesha bay kasoo saaray diita aabuus ayuu ku hoggaaminaya kaaba kule isagaa marka shahaadadu qirinaysa allah ilaahay aadan ku aashaatay badhadhi badhadha waxaasoo dhayeka kule ayka ku qaadanaya waxaad ka noqonaysaa qoomiyadooda maxaydan masaski iyo maxad shahaadiinta madow iyo sharki iyo waxa maaragta ma fooska ku dhex jiray xaal ku dhex jiray ayaad ka mid noqonaysaa iyaga ku qaadanaya iyaga ku cunay waxay doonayaan iyaga ka yeelay ruti been ma